مدح دقاميد كوح قرد كوايل كيادا نيارادا قوبل كاسنا قوما تاكولان دك دقا كو ياشي قدها مقالادا عيري قابو ايا وحي قهرين بسي عدقو قهد لين حاريقا مجاهد احمد عديبي ايا لابان نينو كالي او لاحيدان مجاهد كاكوا سو مدسد دحبيلو دا قو حيدان سيدا اي شيغان حارو تسي اي دي دي مقالادا هرقيسا ايا دونا مدادا حاريقو دا عان وح محكمة دا لهور قين مدح دقاميد كان ايا وح قرد كان وحي مدح وينا سومالي لان موسى بيحي عبد اوغو باقين inu si degdeg ah xurriyadooda ugu soo celiyo saddexdaasi nin waxana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii kamid ahaa Allahu Akbar Allahu Akbar hadii aanu nahay beesha Ismaaciil Sheekh Saxaq ee gobolka Bari waxaanu halkan aanu uga soo jeedinaynaa madaxweynaha baaq ku saabsan saddexdii nin ee lagu xiray xaq darrada iyaga oo doonaya inay shaqo dowladdu leedahay ay soo qabtaan xerada CID-da lagu xiray muddo badanna ku hareysnaa intaana annagu xanuunsanayn nimankaasu dembi ma leh dowladduna waa aragtaa iyada ayaa yacni ma aragtay xorriyadooda siinaysa waxaanu leenahay xorriyadoodii ha loo soo celin haddii loo soo celin waayo de wixii dhici jiray baa dhacaya markii beesho garxajis bari shirtay oo shiday oo meday waxay ogaatay nimankaasu wax dembiya inaanay lahayn maanta waxaanu leenahay madaxweynuhu malaamayoga baanu leenahay dadka jeelasha ugu xidhan bilaa sharciga qofku hadduu dembi leeyahay waa la soo tagaa wax la yoo qofkaas qodobadaas ahayo waa lagu qaadaa haddaanu dembi lahayna dee waa la sii daayaa saddex bilood waxaan maqli jiray shuuciyada dowladda shuuciga sida ruushka iyo baa oran jiray wax la yidhaahdo noo dhay iskaba xidhnaado sanado badan iska xidhnaada madaxweynaha waxaanu leenahay annagoo nabadda ilaalinayna oo ilaalinaynay arrintaa hoos u eeg hoos weeg waxaan kaga baxayaa oo keliya meesha shirka kan oo qura maanta maay qabane shirkii dambena ee dhawaaqii dambena wuu soo socdaa dee inagu inaynu muuse biixiyo isu askareyno ma ahayn annaku iminka waxaan kaa codsaynaa inaad soo deyso nimankaan oo aada nabad rabto ood wanaag rabto ood madaxweyne sheeganayso iska soo daa nimankaas waxaanu leenaa saddexdaa nin waa in aada xorriyadoodii u soo celisaan saddexda gola qaranna waa ogeysiis aanu bixinayna haddii aan lagu soo celin cadaaladda iyo nabadgelyada marka baaqaasu aad ii yimaado oo saddexdaananaanay ergaaba yiman waxa ka eegtaan sida ragga hore sheegay inaan dib looga baryayne si somalilan ba ay u noqoto dee sida loo wado ilaa si xulloo xulluban baa loo wadaay cidda qabatay ee haysa haddaanu jilcinno waa soo qabtayna tiir loo qabtayna kaahin sabti buu ballamay sabtidii saddex bilood baa ka soo wareegtay waxaanu leenahay war ninkaa sharci laguma haysto haddii sharci lagu haysto ila maxkamad baa la keeni lahaayeen war ninkaa ooda ka qaada haddaa ka qaadi weydaan dee sanaag waa tashanaysa nabadgelyadii ceela fayn laga xidhay ee somalilan isugu timi haddii la rumaynayo 24 saacadood gudahood saddexdaa nin xorriyadoodii aa loogu soo celiyo haddii kale 24 saacadood gudahoodna loogu shoogo dembiga ay galeen labadaa wixii aan ahayni waa dee wax aan la garanaynin waxaan caddaynayaa inaannu isku raacsannahay oo uu yahay mid guddoona haddii aanu nahay garxajis aba aan idhaahdo inaannu isku raacsannahay oo ay run tahay mudane madaxweyne haddii aan saddexdaa nin si deg dega loo soo dayn sidii raggii hore yidhi wax kale aanu diyaarunahay waxaanu leenahay dadka xorriyadooda loo soo celiyo haddii kale maxkamad sharciyaha la taago cidday qusaysona saasaanu raacinaynaa baaqaasina wuxuu daaran yahay saddexdaa nin iyo ciddii kale demeelaha laga qabtayba dadkii badhna waa fakanayaan oo budlaan bay gelayaan badhna way badhna saasaa looga qabanayaa agajuglayntiisi aad baraha ku socon weyday anigu waxaan su-aalayaa mudane madaxweynaha ma adaa madaxweyne kaa meesha mise wasiirka arrimaha gudaha nimankaa iyo qaar kaloo fara badan oo salaadiina ayaa xaq darro ku xidhan haddaad ogtahayna waa musiibo haddaanad ogeyna waa musiibo ka weyn
ماذا هو هنا وحن كلها يقول هذا الكويت دم يين سيدك تجا هداني ما كحرية دو هذا اللوسين ترى دي فرع يا كبح لا ما كاني مكح رجيه سي شرعية مس الله قبت مركي خراسي شرعية وحوي سي شرعية الله ما قبنا إن شرعوا حو شيء يا سيدي دي أفرت سعدود جدهد وقفكم حكبة لجهر كي كرا لجهر كيو قفك بارس واحد ناكر حتى واحد نكور هينا إن حتى واحد بارس وصعن ونسكها السرية شرع الدروي taanu ka hadlaynaa taa weeye maan hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda ee ka hawl gala ama jamhuuriyadda Soomaaliland ururada qareenada in nimankaasi saddex bilood si sharci darro ah ay ugu xiran yihiin xarunta CID-da kulan ee nasiib darro iska dhacaysa maanta isbaal hayn Axmed Cadiib wuxuu ku dambeyn doonaa xabsi ay Soomaaliland leedahay waa nasiib darro ay ka mid tahay iyo rag la socdaaba ku sidii uu sheegay baan ku raacsanahay dhamaantayo waxaan ku raacsanahay hadalladii ay yiraahdeen dhamaantood waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaynaa iyo dadka ee sharciga ilaaliya labadaba waxaan si degdeg ah uga codsanaynaa in Axmed Cadiib oo ahaa haliyeedii gobolkan xoreeyay iyo kuwa la midka ah ee la socdaba inay si aan hadal lahayn ay u soo daayaan dii kale talaabooyinka ay dadku sheegeen ayuu baa la qaadi doonaa beesha Garxaj Isbari madaxweynaha waxaan ku leenahay saddexdan in la xiray aan maxkamadda la horkeenin ya ama maxkamadda horkeen ama iska sii deelada waxba ka dhaxayaan gaar islaam midna ma sheegan dad nin meel lagu xirayo aan meel la horkeen waxaasi waxad ka dagaalantay bariga hore aad ka dagaalantay cadaaladana ka dagaalayeen baatir mujaahid Axmed Cadiib ayaa kamid ahaa mujaahidiintii dalka soo xoreeyay xilligii SNM isagoona muddadaasi kadib xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliska Soomaaliland haatanna kamid ahaa ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cirgab